war markaan 10 sano ka maqanahay county government oo tirada cadada la ehna aan leenahay maxaa keenay ma iswaydiin marka waxa waya culays ba jira tolo aniga hadda waa lagu qaaday iyo lagu maqaaday kama helay in li ciqaaday oo waliba meesha ugu fog li geeynaaya oo ila buteli walaay waan arka way ii cadahay waadna ku mahadsantiin waxaan rabaa wiilkaas wiilkaas waa nin saxafi ah waa nin aqoonyahan ah waa nin wax bartay ani inaad iqaadeen shakiba igagama jiro waan hubaa tolo wiilkaas waan qaaday waan dhisi insha allaahu baarlamaankaan rabnaa inaan geysanno waxaan rabnaa inuu noo adeego waxaan ognahay ninkaas bishaardoon ma aho bee ma aha qadar uu degan yahay guri weyn buu degan yahay xafiis weynin badan buu qabaa diyaaradda first class buu ka raacaa waxaa ka soo waday ma oo lacag doon war ma maqashin istareex iyo lacag iyo wuxuu rababa markuu 4 bilood shaqeeyaba bilbaa nafas la siini wuu iska soo nasani adduunka meeshuu rabo inuu ku soo nasan karay muxuu doonayaa inuu tolkii u adeego